ciidamada ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka ka tirsan gobolka Gedo ayaa howlgalo kala duwan ka sameeyay halkaasii gasho la dhaxay Cusmaan Sheekh ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ilaaliyaan shacabka waxaana uu sheegay inay muhiim tahay ka qayb qaadashada ilaalinta nabadda waxaana ciidamada uu sheegay inay isku diyaariyaan furista wadooyinka kala xiran oo ay ka mid tahay kuwa gobolka Gedo inaa cadawga gudaha laftirkooda aan iska ilaalinay ayagana oo aysan dowladena burburinin dadkeena aysan wax u dhimin annaga aysan dhibaato nagu sameyn waan diyaar ka ahna waxa soo dhan ayadoo aan ku shaqaynayna awaamiirta madaxdeena sare oo u sareeya madaxweynaha Soomaaliya laakiin waxa weeyaan waxaan isku celcelinaynaa oo maalin habeen baan isku celcelinaynaa oon isku dul akhrinaynaa hadduu Ilaahay yiraah inaan isxasuusinno danaha annaga aan leenahay dalkeennana uu leeyahay iyo kuwa annaga aan u taaganahay maanta oo tuutaas aan u qabin inaan hilmaamin awgeed inaan mar walba isku sii wacyigelinaa laga maarmaan noqonaysa wadoogtiin waxa weeye way iska dhibaato badan yihiin waana nimanka burcadka oo tuugada dadkan u midib ka ad dadka shacabka aan ku soo dhex dhuumaayo haddii loo baahdo kuwa yar oo ama shan ah ama toban ah u badnaan waxay soo istaagayaan shan kilomitir ama toban kilomitir ama wax ka soo dhow way soo istaagayaan dhinaca kale ay kusoo wareegayaan haddana intaasoo kale soo istaagayaan dadka shacabka isu tusayaan waxayna markaas adeegsanayaan ujeedadooda ay tahay waan joognaa inay dhahaan dadka shacabka si aysan gacantooda uga bixin annaga marka waxaan rabaa inaan tusinno dadka shacabka Soomaaliyeed inayse waxaas ayaga kuwa shan inay ahaayeen oo shantaba aan soo qaqabanno hadday toban ahaayeen aan soo qaqabanno ama aan ka cayrino meesha ay joogaan oo ay ka cararaan inta badan waxaan ognahay waxa weeye adinka baad ogtihiin hadda haddaan u baxno inaan helno way adag tahay mar kastoo aan u baxno inaan helno way adag tahay sababta keenaysana waxa weeye inuu istuso shacabka keliya ujeedadiisa ay tahay cabdiqaadir xasan oo ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa ka warbixiyey howlgalka iyo ujeedkiisa oo lagu sheegay qabaarista oo xalay ay halka sabeen inay yacni arbusu wax ka soo sameeyaan haddana mar alaal markaa nimid oo kuwa sii cararahay oo arkaysaan oo boorkooda uu ka ahayo oo ay ka cararayaan ciidankan geesiyaasha ee garbahareed markaan soo baxno way cararayaan markaan laabanana meelihii bay imaanayaan marka waa fulayo iska soo wax soo tuurtuura fulayna micnaha yacni maaragtay abdaba ma lahanba ciidankan waa ciidankii garbahaarey waxaana cararaysaa kuwa al-shabaab ilaahay hadduu idmo meeshay u carareenna waa naqanna waa kaga daba tegi doonnaa gacan biraha lagu qabanaya cabdiqaadir daawud warbaahinta c t